inaan indhaindhayno aan nasoo bandhigno meesha ay marayso jaamacaddii xanaano ballaarinteedii. Jaamacadda waxaa lagu kulminayaa ama lagu samaynaa ballaarin aada u weyn qaybaheeda kala duwan. Ballaarintaas waxay ka qayb qaadanayaan qaybaha dhammaan ay ka koobantahay jaamacaddu oo dhismaheeda lagu samaynayo. Waxaa ka qayb qaatay jaamacadda ballaarinteeda qaybaha kala duwan ee bulshada sida founders-ka jaamacadda Hasti, Hanaan University Science and Technology. Waxaa ka qayb qaatay waalidiinta ay ilmuhu u dhigtaan jaamacadda. Waxaa ka qayb qaatay qurbajoogta deegaanka kasoo jeeda Galmudug. Raggii ku dadaalay, runtii waxaan leenahay Ilaah baa idinka amaal marinaya, annaguna waa idiin ducoonaynaa, haddaan nool nahay waa idiin amaal gudi doonaa. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka jaamacadda, ayaan u mahadcelinaynaa dhammaantood, ayaan u mahadcelinaynaa insha Allah mar hore iyo mar dambe waan u mahadcelinaynaa. Ilaahay mahadiisa ka sakow. Waxaan ku faraxsanahay dhismaha ballaaran ee jaamacadda, ayaan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida hadda ay tahay si ka qurux badan oo kasii badan, waa saasoo loogala sii dhawaada way sheekada insha Allah. Waxaan ku baraarujinaynaa dadweynaha muslimiinta ah inay ka qayb qaataan guud ahaan public service-ka, adeega guud ee dadweynaha meelaha ay ka socdaan dhismayaashu, inay wax ku darsadaan waxyaabaha qarashaadkooda iyo dhaqaalahooda ay ku bixinayaan meelaha kale, inay iska daayaan oo ay ku bixiyaan meel Ilaahay subxaana wa tacaala berri haddii xoolahooda bixiyaan, aan la dhihi haddii la yiraahdo xaggeed ku bixiseen xoolihiinni ay dhihi karaan meeshaas aan ku bixinay. Dhismaha naga dambeeya waa arkaysiin, waa dhismaha cusub oo lagu diraya jaamacadda, kaasoo la bilaabay dhowr iyo toban beri ka hor, looguna talagalay dufcooyinka cusub oo la qaadan doono sanad waxbarashaadka 2021-2022. Marka waxaan rajaynaynaa qof kasoo Soomaali ah ama deegaanku dhashay ama ka damqanayo inuu gacan ka geysto taakuleynta jaamacadda Hanaan University.